السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوضي الملك استوان نقل السعوتان واحد كسو لواتان برامش كني فان كيو سوغانتا او غورهان او كلاني سوغو منتره ودا داوضي البرامش كو حيني كي منتره حرونت تيفيق اريال اي مغالا ده هرقيسا برنامش كنتا الله سعوتان واحد كدا وانترتين فنانين كالدوان او يسوغو ترى لطكا دحي لطكا دمي مركاسي هيسو ودا كالدوان دي لو داق ترى عاونا برامش كو وحان دي كسو مرتقا دي فنانين آدو داير اسلام مركاس نيدي لو داق دونا هيسا كالدوان او آدو معان هذا فنانين تاسين تانان كسو دوينين برنامش كي يولي با اريال تيفي وحان ادين وحان اسكين برايا فنانين تاس او عن من مد مركاسي مقعيدو دا ان ادين كسو قد بين دونا هدي الله هو دالي كرتو انتاد برنامش كان الله سعوتان وحان كبلا بايا لنا عايقا مدك وحا فاليا عبدي هاند حريري وحا كسي حكتا ان كوس عبد الرشيد ايا مركاسي لنا عايقا حكتا يدنا بدح هذا كبير أبو وحوي صابر سعيد وحكوسي حكتا حمد الروما أنت عمرك كان كجاي مع الضو فنان أنت عاو برنامج كي يقوم مرتيا مقعية دودة وحينو توسو قلدونا قيبها كلا دوان برنامج كان فان كيو سوغانتا وحان كبير أبي دونا قيبتا بدح ذا سلام يا أرتا هاتيك هذا كبير سيناني هذا كسلام يا أنا أقول لك أن هذا المشروع الذي يحصل عليه هو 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 أن بل هستاسي وهستي جوه رئيسين برنامج كنا سيدي أول بعدد ينوع هانشرتي أينو wada daawana waxaan idin leeyahay meel kasto aad joogtaan daawasha haboon
daawadayaal hadaynu inta heestii aanu barnaamijka ku furanaynay aanu kaga soo noqono bal aanu isku noqono sabir sabir waxa tiri intan ka kacay oo bogsaday baan hadana kugu soo noqday iyo horta qofku ku jacay ku dhaca uska moogtay ma ku naafoobay hore amba markii hore dishooday hadana halkii ma marun oo ilaa too xumid alle saari wayaano midii umba ku dhaca way sabab ay ma ku soo noqonay halka qisada baan ku dhacday iyo si dareen loaad ula wadaagaysay marka waxaad leedahay dareenka aan la wadaagayo sa aan islahaa maahay ayaad leedahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay fanka xili ma ayaad kusoo biirta fanka waxaan kusoo biiray horta muddo gaarsa ilaa labada kun iyo saddex toban wadamaad madaxdaadkiisan kusoo biiro muddo fanka bashadiisa ayaan ku jirayo ambibaranaya intii hore oo dhan fanka markaa waxay qaan qabtay markii hore nin abaano xasan aadan waris la dhaado oo ka mid a fanaaniintii hore iftiin waxaa igu xigay haddana khadaro cumar kuule oo muddooyinkii dambe aan kooxeeda ka shaqaynayo iyaduna fanka in badan iga soo caawisay insha allah khadaro cumar dhuule ayaa gaarsiiyay martaan taagana maanta khadaro cumar dhuule fanaantiina yimid ayaalkaa isoo gaarsiiyay maantaan taagana ama fankayga kule xagee baad ka bilowday markaa waxaan ka bilaabay fanka hargeysa ayaan ka bilaabay hargeysa waxaan bilaabay fanka intiiba hargeysa ma fanka ku qaadayna iminkana waxaan wada shaqaynaa koox oo koox baan nahay imika aad iyo aad baad u mahadsan tahay saabir siciid waxaan u gudbayaa marka aan inan ka bilaabo waxaan doonayaa inaan inan ku xijiyo si markaasi ay barnaamijku uu markaas aynu ula qabsano qeybaha kale koosey aad iyo aad baan kuusoo dhawaynaya caawa habeen wanaagsan waad mahadsan tahay bal habeennimadana caawa inagoo qeybaha kale wareysiga isugu dambeyn doona heesta aada halkani nagula wadaagayso bal adigoo nala wadaagay heestaas iyo weliba codka macaan koos iminkana daawadayaal waxaan idin leeyahay igula caweeya دوخيجي دوخيجي
dacallada hargeysa iyo deegaan barwaaqa calafkii dalxiisiri haddaynu heestaa macaan intaa kaga soo noqono fanaanada ayaan dib ugu soo yara laabanayaa bal heestaasi adigoo nala yara wadaagaya mashaa allah aad iyo aad baad u mahadsan tahay kosey
waxa tahay fanaanad aad u daayir anaga iyo sida daawadayaasha baan muuqataa ee fanku ma isaga ku calmaday oo ku soo doontay mise adiga xiiseeyay sidaa layle dadka stable wad hees baad marka qaadaysa ama ay wallahi aniga calmaday hobbigaaga weeye adi aad baad u mahadsan tahay waxaan ku sii socon doonaa qaybaha kale ee barnaamijkeena fanka iyo suugaanta haddaba daawadayaal weli waxaynu bartanka kaga jiraa barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta cabdi ayaan markaasi isagana uu heesta u inala wadaagaya habeennimadan ee caawa aan ku soo dhoweynayaa mikrofoonka uu gacantiisa ku jira habeen wanaagsan cabdi fadl wanaagsan oo wacan fansanbaan iyo xidigaha ma kala dhacaan dhammaantoodba waxaad kaaran ka sheegayaa waxaan aad iyo aad u salaamay ummadda soomaaliyeed dhammaanteedba meel kastii kala joogto si khaas waxaan u salaamay ummadda reer soomaaliland aan aadka iyo aadka ku jecelahay iyo bulshadeedii reerto dheer dhammaantood aad baan u salaamay. Waad mahadsan tahay cabdiyow, dib baan isugu soo laaban doonaa heesta aad nala wanaagiso ee danta ayaan doonaynaa daawadayaashan aynu la soo qabanno eriyadeeda iyo laxankadeeda iskale. Walaal, heestan eriyadeeda waxaa leh abwaan Qadir Maxamed Yaasiin oo jooga Togdheer. Aan aad iyo aad u salaamayo abwaan, aad ood salaaman tahay. Laxankeeda waxaa leh macalinkayga Axmed Ibraahim Xalali Marduuf ee laxankeeda saaray, isagana aad baan u salaamayo Hargeysa la jooga. Dewaaka heestaas aad ka u macaan iyo weliba codka tolmoon ee cabdi ayaan idin kala baxayaa daawadayaal. Markana waxaan idin leeyahay iga gudoomi heestaas.
adigoon dembiba gelin ayaa lagu durkinayaa isha lagugu dilayaa heestaas haddaynu intaa kaga soo noqono danta iyadaaba heestaas isfasilayso de fasilaad ma baahna ayaan filaya daawadayaal oo heestaasi danta ayay ka hadlaysaa iyo waayaha susama cabdiyo qofku marka uu han leeyahay ama uu meel doonayo inuu gaado kolaba meel buu higsadaa soo ma ma jiraa fanaan aada ku dayato tirada layla mustaqbalkaaga halkaa uu ka gaadhay fanaankaas aada gaadhid kulihaa fanaan aan aada u taageeri jiray weligiiba jirtay fanaankaas waxaa weye maxamed salemaan tubaac aan hadda jeerna is tirahdo balxaka codkana kaga yara dadayo kulliba dee aad ku yara hankaagu yi hay qornoqaatay maasha allah waad gaadhisay bal fanka daawadayaashaada iyo taageerayaashaada adigoo la wadaagay fanka maxaad jeclaan lahayd in lagu soo kordhiyo imika u tabayabaad islaad fanku hadeer wallaahi horta imika fanka wuxuu isugu haray heeso fankuna wuu fara badan yahay mataajilaa jirta ruwaayadaa jira dalaba nino halkaa ka qaylqeeyo joogjoogo iyo lidhaa sooraari joogaan ana iyagana aad u salaamay walaaladayda gobolka togdheera ayo horta waxaan malaynaya xagga dee ruwaayadaha dhulka inooga soo yarakay ciyiin kasta guri barwaaqana ku daba tumayo aan isagana aada u salaamayo kulli ruwaayadihii waa la tebiyaa dadka ruwaayadihii la dhigi jiray fanaaniintu dhigi jiray waa la tebiyaa heesihii masharaxay ee lifeka ah waa la tebiyaa kulli waxyaabo badan oo fanka ku jiray hore ayaan maanta ku jirin oo wuxuu isugu haray un hees iyo gabay
وليغا ميستري ماتاج له مانو تيم بده باندا قاسي ها ها باندا قاسي ها سرون تيانو وقت با كوچرا روايات سوران چوبايت بده متري چري ها تي چيلانو وانا هسانو وانا ايه ادوات ما هسته واحد كدا واجسه اناد ان بقر كي عودك الله نحارسته محمد سليمان توبيع اد دونيسي انو هلكو كقاده فانكات كقاده وانو نرجين ان شاء الله اناد قاده بل اي رادي قوي نوصا قبانا ينو حسوسيني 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 اذيقا انتارين كيو كوكورا عطوقو Tumara kapata manto kata wadae. Mashallah, mashallah. Dia tu tu mahasan tahi. Wahan ugut baya. Hamdar Roma. Ayat dua ni yang merkasi ya dunia ini adalah in ayat sedi ini tebino korahan bahan kasut dahana ya dunia am berdua entafan kuma kulah ciri. Ani ya dunia merkasi dunia ayat sedi. Orto berhabi munaksi. حقي هسه ومنقلوا واحنا كانوا هسه ريسك سي وده كسر دوو أريال تي في برامج كول بفن كيس وكان وحديت هاي أنا جا والله مش هيك كربات العاوة هاي هسه تريه ده دي لحن كده تريه ده حس على ابن علي هلا هاي لحن كوحل اللقمان ومحوها هاي ميس كنا وحس كل حلا لاسي ما شاء الله هسه ده هسه ليسك جتي كرب ما هو نسوس النقطة نا بال اینو داوود یاشا هستس انکه دوچی ریه دو دایی مرکزی حسین ایان اینو لو دهگنو مرکه هر هستسی کدیم نه و نسخوسانو قندونا داوود یال و حنیدلایه های داو شهبان Oh,
hadaynu inta kaga nimaano heesti een adaa igu wacad fure maxaa la waliilaysaa deemi kala gubanaysaa bay tiri xamda hay xamda qofkaas waxa tiri waad iridayo waad bal heestaas adigoo nala wadaagay maxaa la dacaw heestan kale anigu maan dalban heesi abankay la jalaaday marka dariiqna uu ku sameeyay waan dariiq laftigiisa hadana lagu luxameeyay sidii baa laygu soo diray isagoo soconayuu sameeyay kadib sidii baan ku qaybay sidii baanan ku qaaday marka waxaad leedahay maxaad la waliilaysaa hadii la cabanaysaa saasay heestu noqonaysaa qof qofkiintu xumeeyay hadana moogtay cabanayo
حمداي هذين قصدا هاست انت كغني مع انه هاست رنتي واحد هاس هذه هذا معان قف قصدا درنا لاني سجع مركزي ترجمان يا بل فانكا وغورين هكياد كسو بلوضي انه غو هاست هذه وقلاي ودوني مركزين مركورين ان لو ذاكتو بل اديقو ان لو ذاكي فانكا تاريخ تيدا ادوغو دو اني مكان يرين بانسو بلابي لكن سي ادوغو ما شاء الله een fanka bal cid ku hadhiisi galisay oo kugu tiray leeyahay fanaanad bad noqon karta kali wali ugu dhiri galiyay dadan bay ugu dhiri galiyay haddii aan aad iyo aad u jecel saarkin axmed aali ayay ugu dhiri galisay jecelateen fanka ku biiro kadib fanka wuxuu isoo galay aan jecelade inaan galo 2018 ma sha Allah laakiin inta fursad u maan helin maanta fursad loo helay alxamdulillah aadiyad badu mahadsantahay waxaan ku sii socon doonaa qaybaha kale markaasi barnaamijkeena fanka iyo suugaanta daawadayaal wali halkaad nagala socotaan waxa arinta TV gaariyay magaalada Hargeysa waxaan la soo gaarnay qaybihii kale markaasi u dambeeyay barnaamijkeena fanka iyo suugaanta Cabdi Hanaqaad Xariyare ayaan mar labaad isku soo noqonaynaa iyo waliba heesta Jow Nabad Galiyo oo markaasi heesuna wax wad moodaa waan iska soo yeero horjeedaan xamdeeyay isagu هاستني هاستي هران قديبة كل واحد شاله كمان حسين عبد الرحيم تيهرة لكن لا بد بيسعى أياتهم أيه ولا فرصة ما ديله وحوى عبد الرحيم بقوله مركب واسدا أتبغى ما حسن تهاي هاستاس يولي بتشون بتكليو أيه ندون إن أمركنا إن أينو دي كل عوين داو ضيال نجا قدومة تنا I'm a good girl, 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 I'
Chiricaraye,
وهاجاج سيدا كوما تشيري كرايه تعال قال كاي غوتشو تشبولي عبدي عبدي ما تخدي سو حريت دنيا هرتاي ولي الكبت كدبا جي ولا سير حبد الرتي تدي فاس كورتو هرتا هي وركارتو تعال كي يسو كارو نوقد بلا ورتا كدي تبرو تعال كي يقول تشوش لما اركي تشيرين ده تعال هلكا يستاغي وحاس ما تشيرين او مره تعال قال كاي تشوش كدا نيمبا هسيو حري لاير راح من الواسع ما تحصل قول يوسف لا نحرست انا وحنا جعيل كي ري حساب غادي انا وانا سكداي اروه تشوتو هذا يا اختي حساب غادي ادو حتى هكا ان تاغناي برتاسان لك غادي يبان كرسي جاي ميسك سلك تتعال جعيل يوحا يلا سوسو هكاي برتاسان الحمد لله على ولي لي وحا تشوتش انا وحنا لهذا هكا نوغ بتشوتش الله ولي لسابت زيد انا حتى برتا هاي يستاك برتاسان ايه وانا حسنت هاي عبدي او وحنا كسوناينا قايبيه او دنبيه برامجكنا سيدي هورا markii hore idin sheegay churpad ka kasho chaay ki jeeray markaa chugayse wixii cha ifoy gaare chornalo chornalo haya qoraya Journal, hey, a Qur'an, yeah.